ku dhawaad 48 caruur ah oo ku dhaqnaa mid ka mid ah kamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku jireen caruur aqoon ah ayaa maanta waxa dar ciideed gaarsiiyay ururka dadka waxana ka soo qayb galay labada gudoomiye ku xigeen ee maamulka degmada Baydhabo waxa ugu horeentii goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dharkan ciideed ee caruurtoodi maanta looga qaybiyay waxaan adeeliyare ma siin kama hadalayaan waana siin kama hadayaan inta iyalkan dharkiida niishaan tan siin kama hadalayaan ilaahay ma hadan iskale ma hadan siin ka odsadaan waana siin ka fadaan oo noqon la roobaneedo koobani ku day ma dii saatan min natan ku duudan gool la fayl ma ka jarta hatta sariirna ma dhul kale diifama eeda link farah iyalka buufangalisi dharalisi kobilisi ayu no farah siin nuuna saasi kadaalika waalidki dhari ii waalidki shaani walaalki shaani in kama hadayaan ilaahay ma hadis kale walbaan baahan ma diyaarna ha koob afraal roog waqtigi oo iriidiba ila dhihayta waydaa sala ka cibaadi anii fa inni qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacani falyastajiibu lii walyuminuu bii laclam yarshiduuna sidoo kale goobta ka hadlay oo loo xilsaaray inay caruurtan ciidoodii ay ka shaqeeyaan bishan barakaysaneed ramadaan oo ka tirsanaa ururka deedo idku farx badan ciidii sida doona waa markii oo barnaamij ama soobyo in ku horeeyay oo la ciido walaal nyogay oo muslimiinta ee oo gaar ahaan dadka oo daroofaysan ciido runtii ee diidan ka farxsana dhammaan walaalo muslimiinta ee meel kasta oo roogan meel wadaagay in iyo ciidan walaal yeesho oo gaar ahaan dadka daroofaysan ciidan meeba meel uu kuma hadlay urur ku tobarinta deegaanka deedo oo dhammaan xubnoshe iyo gudigi ee kulu shaqeeyay ee meel raay ee arantu oo ciidinta anoo ee gudoomiyaha meel raay ee ciidinta ee gudoomiyaha gudiga ciidinta salaam ee idmaalka maasha Allah mayba mayba ciidina geeka tira aroor eed maana mayba aan ka baahnaayti kanta miidiras maasha Allah eedan faransagna kulay kanti ma ahaan eed eed aan dhawaayna kulay kaamku markaa fiirada mayba waxa badan aan baahayn runtii hilal rawaada la jira waliyo haysan malee baa ma haysan waxa insha Allah walaalo tiin dedo ee idan ma siin waxa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dedo maxamed abuukar cali waxaanu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kaalin lixaad ay ka qaataan in caruurta masaakiinta ah ay u ciidiyaan iyo kiidan oo yaani dar in haysadaan deelo ulada kala oo dadka ma ilaahay saxantada haysan ulada dhanka gadadeen $100 ilaa $100 gibro inta noos ka galay hab kuri ina apartition dollar kondon dollar aran ka galay yag geek walaaladeena ba walaal iyo noono aan sanay oo bulshada dhex galnay oo dhan walba ka saane walaalo muuseneenta ay wada dhex galnay oo na qaraan oo ku sanay oo aan shaagne walaaladeen oo markaas ay ulaadaha oo ay dadayna ay sanay runtii ee dadayna raay ku mahadnaqaan walaalo ay sadaqadan hadii badi ee wal yar dhibi ka badan dhibi ba maylana ilaahi ajra sanan la hanqoobo korna ku sii miisan shoo aakhira allah mayla raay ka kaba mayla raay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam alayhi may baray ana waqafil yatim ka hateeni fil janna wa ashara ila sababati al wusla wa ashufar tisbah ka ya saw lamid faniya ya korontegi ma aray lanke awlad aqoqe usa ka faala qaada ma aray aniyo may baana janada mayla raay kaatiina anari lamme oo anisbaalay wa anari gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo waxaan uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kaalin intaan leeg ay qaataan ururka dadka waxaan uu sheegay in ururka dadka mar walba ay ka warhayn doonaan isla markaana uu yahay ururka mid u heelan sidii kaalin lixaad leh ugu qaadan lahaa wax ka qabashada deegaanka qaybihiisa kala duwan waraaladii u tabaaleysan oo badan oo taas way baa ilaahay ma hadis kula waliba kama hanagaana ururka dadka oo dadal badan kuwada intii degmada Baydhabo oo mar walbana caawiyo oo meel raayo sidoona aan la socdo dad ka tabaareysan oo ku nool dowladda magaalada Baydhabo meel aha ururka deedo iyo madaxdiis iyo meel raayo dhammaan intii ku ibaatiiba eediyada ma santin oo noo sharafan in aan tan ha ku qayb galna meel may waha meel raayo mar walbana wali diyaar ganaa aniga oo san garab surugna oo san dhiirigelin meel waha dadaal badan wada dadaalkaasna owno mayla raayis meel dheer nooka mayla raayis nookro way wasa bawno onon soon oo naga faraxsanna dadaalkiisa badan isugu daa onon wari
diyaarana mar walba nin san garabsan idiyada ma santin isku soo wada duub guud ahaan ba ururka dad oo meel walba uu joogo ayaa bishan barkaysnayd ramadaan muddi lagu gudujiray waxa guntay gudheeshay saga dhigay inuu dadka qaarna afuriyo halka 10kii dambe ee bisha barkaysnayd ramadaan markii la gaareeyna uu isku dayay in ku dhawaad 450 caruur ah uu dhar ciidad u qaybiyo oo ku jiray kaamamka ku yaala duuleedka magaalada Baydhabo oo dhibaatooyin aad u baahsan la daala dhacayay xasan cali daawud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv magaalada Baydhabo dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed